xogayii kheyraadka dabiiciga ah xisbiga mucaaradka wadani axmed cilmi bare ayaa shaaciyay inuu xilki iyo xubnimada xisbiga mucaaradka wadani gabi ahaan bay iska casilay waxaanu saxaafadda kula hadlay magaalada hargeysa xogayaha kheyraadka dabiiciga guleysi dhex ku jira xisbiga qaybtiisa fulinta ku jirta maanta ay taariikhdu tahay 22kii december waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilka aanu hayo xisbiga ee ah xogayaha kheyraadka dabiiciga golihiisii dhexan iska casilo guddidiisii fulintana iska casilo xubinnimadiina iska casilo qodobkaasaan idinku yeedhay qodobka labaad aan idinku yeedhay waxa weeyaan siyaasaddii somaliland iminka waxay maraysaa meel aada runtii warwar badan u leh markaad aragto xisbiyadu qaabka ay u ololeynayaan maaha wadan ay uqura wadan iyo kulmiyo especially bahashii meel aanay joogin baa la gaadhsiiyey oo ah qabyaalad waxaan halkan fariin u marinayaa xisbiyada qaranka waa loo baahan yahay xisbiyada qaranka waxaynu kaga baxayno qabyaaladda waxaynu kaga baxayno dimuqraadiyadda ku hiigsanaynay laakiin sidan ay maanta u socota waxaad moodaa inaynu mayna sii gelayno waxaan kula talin lahaa in kor loo soo kaco xisbiyada qabyaaladda laga daayo dadkana jahwareerka laga daayo xisbi walibana wuxuu hayo iyo wuxuu ummadda u qabanayo uu kula tartamo uu soo bandhigo waa talo xisbiyada ah taqodobka dambe aan ugu dambeysaan soo koobayaa waxa weeyaan waddanka waxaa ka jirta abaar aada u baahsan especially gobollada bari waxaadna moodaa galbeedka especially xisbiyada ama mucaarada ahaadan ama muxaafada ahaadan ama dowladda ahaataan inaanay xogogaalka ahayn markaad aragto siday u dhaqmayaan xafladahay samaysanayaan waxa ay ka hadlayaan doorashooyinka laga hadlayo iyo bariga wax yaalla waxaa bilaabantay iminka in dhimashadii dadku bilaabanto markii xoolihii ay dhammaadeen biyola-aanay dhacday baadla-aanay dhacday roobkii ilaahay xaggiisa uu ka baaqday waxaa bilaabantay dhimashadii dadku inay bilaabantay waxaad si moodaa inaan galbeedka xogogaalnimo badan oo arrintaas kooco waxaan lahaa ama dowladda ahaato ama xisbiyo mucaarad iyo muxaafid ba ahaatee arrintaas si gaar aha loo eego ha la joojiyo ololahan faraha badan ee qabyaaladaysan ha la joojiyo xafladahan qayrlacaadiga ah ee lacagaha badan ay ku baxayso doorashadan laga hadlayo runtii uma taallo dadkaas waayo dad ay gaajo u baqteeyo oo dhibaato haysato oo biyola-aanay haysato in dushooda lagu murmo maalin walba ay tv-yada ka daawadaan reer hebel baanu nahay reer hebel baanu nahay iyo doorashaa dhacaysa iyo xisbi hebel baanu nahay xisbi hebel baa sidan sameeyey runtii shayn bay ku tahay dhinaca kale telefishinka star ayaa wax ka weydiiyey sababa uga tegay xisbiga wadani waxaanu yidhi marka horena qofku maalintii aan xisbiga kulmiyey wadani gelayay anigu miyirkaygiiyo maankaygiiyo maskaxdaydaba qabo baan galay iminkana intii leeg anigoo ah baan ka baxayaa sababaha aan uga baxayay ugu waaweyn anigoo runtii jecel inaan mar dambe si tafsiiran oo balbalaaran uga warramo waan soo koobayaa waxa weeyaan waxaad moodaa in xisbinimadii mucaaradnimadii meesha waayo waxaana doonayn mucaaradku waa inuu waxsaxaa waa inuu waxa dowladda ka khaldan iyo xisbi xaakamka khaldan uu saxaa oo mucaaradnimada dee ma aha inaynu wax ku duminna inaynu wax ku toosinaaba inuu baahanna waxaad si moodaa iminka in mucaarad iyo muxaafid kii leelftoodii la kara garan laayay oo midba meel alla meesha u jeeday iyo meeshu ka socda toona keebaa mucaarada keebaa muxaafid iminka wadaniyo markaanu nahay aanu ahayn runtii ma sharici karo waxyaabaha uu mucaaradka ku yahay uu dowladda shalanta ku jiray ee aanu islahayn waddanka way baabiiyeen ee dhanka kale u rogay ee laga cabanayay ee waddanka ayaa xagga na yimid kulmiyaa ku gacan haadiya ama lacag baa la siiyey markaan wadani gelayna wadaniyo ma gacan haadin oo lacagna ima siin iminkana kulmiyay ma gacan haadin oo lacagna ima siin ismaan axmed ismaan star tv hargeysa